wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa kulan ku qabatay xarunta maamulka gobolka Sanaag, kaasi oo ay ku taageereysay tartankii dhowaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ku shaacisay isla markaana lagu qaban doono caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo dhallinyarada sportiska ahiba. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda lagu taageerayay koobkan dhowaan ay qaban doonto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. Waxaan u soo falay xiriiradii Soomaaliland doorashadoodii, intaas diyaargarowgooda iyo inaynu diyaar u nahay gobolku inuu nagala shaqeeyo baan halkaas ugu wada nimi. War heer ceergaabadii la yaqaanay ee 2004-tii la garanayo ceergaabadii caadiga la soo celiyo waxay ka fursan weyday in intiinan maamulka ay isu nimaadno, wixii daldalo la jira aynu wada buuxino, wixii horumarana iyo wixii aanu saxi karin aynu wada saxno, wixii Ilaahay ku maqanayno Ilaahay ka barino. Waan idin soo wada dhoweynayaa, farxad bay ii tahay intaasoo qof oo maanta gobolka heer gobol iyo heer degmo ah inaan soo horistaagno inay nala shaqeeyaan baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa qurbajoogta inay nala shaqeyso qolqoljoogtu, inaynu ka tashano ka arrinsano ciyaaraha gobollada Soomaaliland ee la qaban doono sidaynu uga qaybgalayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu diyaarsano qorshe inaynu samaysano intaasaynu halkan u joognay. Kolley aniga wixii kaga aadan dhallinyarada hadday taageero noqoto, hadday sacab garaac noqoto, hadday tala noqoto, hadday kala qaybgal noqoto, waxa la wixii loo baahan yahay diyaar baanu nahay. Aniguna ka wasaarad ahaan dhaqaalaha ugu horreeya insha allah ayaan soo wareejin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Isuduwayaasha kalena waxaan leeyahay idinla ku darsada dhaqaalaha oo aynu dhiirigelinno dhallinyaradeena insha allah. Maamulka waxaan ku dadaalmayaa nabadaan halkaa ugu tagnaa kubad ahaan iyo tayaar midna nagama fiicne. Maamulkuun baa daba wada taageere. Marka haddaanu helo anana waxaan ballan qaadanaa koobka inaanu mar labaad gobolkii keenayno, qabsanno sidii aynu gobolkeena u keeni lahayd, uga wada shaqeyno. Haddaanu nahay inagu baahday sportska ama tababarayaasha ama dhallinyarta magaalada. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ay ku taageereysay koobka ciyaaraha fudud ee ay shaacisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo bala saabka gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan. Anagu degma ahaan diyaar baan u nahay, wixii arrintan iga soo hagaagana waa fulinayna. Waxaanu see leenahay yaana lagu sii dayna wasaaraddana lagu sii dayna sportiska guddoomiye haddaynu dhannahay adigaana noogu madaxe wasaaraddu way isgaabinin, isuduwayaashu way dib u bixin, arrintaanu midowno haddaynu doonayno koobka inu soo qaadno adigaan iska seexanno. Waa inaynu ka gobol ahaan u diyaar galownaa inaynu ka qayb qaadanno oo aynu weliba soo hoyno inaynu hananno koobkii loo dhigay gobollada dalka inaynu sanadkan Sanaag keenno. Weliba aanu aad baan u sii ducaynayaayo waxaan leeyahay nasiibkaagu ha wacnaado oo bahalkaasi sanadka ha idin yimaado. Waxaa kaloo intaa raacinayaa dee hawli iskama timaadee raggeeday u baahan tahay, diyaar galowba u baahan tahay, qalbi isku miday u baahan tahay inu ku wada jihayno ku wada hawlgallo. Cabdirasaaq Suule, codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.